idin leh soo dhawaada sii sheer garay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii qaradumiska ahay hadalladoodii iyo waxay ka hadleen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay yireen madaxweynaha oo horo waxaway cabdiraxmaan cabdishakuur oo dhoohana la iska soo hordhigay aada cabdi soo dhawow. Marka waxay yireen madaxweynihii hore warqadu soo saaray shir buu ku baaqay anakayna yani heshiiskeenu inuu kahor yimaado rabaa. War heshiiskiinu qofka hore maama rabto dadka idin soo banaabixi rabo oo ku rumaysiina kan wada yani taalada daljirka dahsoon. Waxaan leeyahay dadka soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, nimankan ilaahay ka cabsamayaano, nimankan waxa waaye nimana ilaahay ka cabsahaynin, waa nimana idinka naxaynin, waa nimana cudurka idinkala cabsahaynin. Waa ujeedda cudurka maalin walbo heed waxa dhimahaya maalin walbo xawaalaha waa aragteen walaalayaal. Cudurkan waxa waaye inkastoo ilaahay keenay oo qof walba waqtigeeda dhaafayna, haddana dadaalka ma reebano, dadaalka ma reebano. Waxaan leeyahay wiilka soomaaliyeed oo dhallinyarada eh iyo gabadha soomaaliyeed ee loogu baaqayo daljirka dahsoon, waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina cudurka u geynina, hooyooyinkiina waayeelaha cudurka u geynina, oo ayeeyooyinkiina u geynina, oo waxaa u geynina dadka waayeelada iyo ehelkiina walaalayaal, ehelkiina u geynina leeyaha. Banaanbaxada idinka naxayaana ee ummadda soomaaliyeed ay ka naxayaana maslaxadiina fiiri lahayn, maslaxadiina fiiri lahayn, banaanbax kuma baaqi lahayn. Nimanka waa talaalan yihiin, waa duran yihiin, ayaka ku dhici maayo talaalaysoo wada qaateen, wadamada shisheeye baasaboorka wada haystaan, daawooyinay wada gateen. War waxaa tihiin dad dan yar eh, waxaa tihiin dad aan wax aboodin, waxaa tihiin dad aan maanta hadday ku dhaco cudurka hooyada iskujun uma aboodid, iskujun uma aboodid. Waa ujeedin isbitaaladayna inay buux dhaafeen, isbitaaladayna cudurka inuu buux dhaafo, waa ujeedin walaalayaal. Waxaa idin leeyahay ummadda soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan, waxaa leeyahay walaalayaal, walaalayaal waxaa idin leeyahay guryihiinu ku ekaada oo guriyiinu ku ekaada, waad u jeedeen in waxay kaas nin walba waxaa la yiri nin dantiismoogaa la yiri dar mara duugoo hortiis dhammaada dantaada haddaana ogeynin ee maslaxadaada ogeynin, kursi doon matiid waxaa taamalo waxa lagu soo bixiyaayo cudurka inta lagu soo bixiyo ee lagugu talaalayo maxay tahay walaalayaal. Runta haddiin laysku sheegin waxaa lii rumnima u sheegin ra-yi waxaa ka uulaan nimankan waxa waaye kenya waxay dhahaysa waa maqlayseen niman soomaaliya a markaati ii naqaayaan badda soomaaliyeed qaraaray ku garta ayaka masaj ayaka loo diraayo ahayd, ayaka loo dirayo masaj ayaka loo diraayo lagu ogeysiyaa birigana warqaday soo saareen, warbixinay soo saareen, waa ujeedin waxaa meesha ilinay dhigeen. Haddii banaan bixi loo ongolaaday, haddii wixii waa la baaraa la yiri, haddii wax walba la baray, raalli naqamaya nimankan, nimankan raalli naqamaya ummadda soomaaliyeedan ujeedaa, nimankan raalli naqamaya walaalayaal. Waxaa leh shacabka soomaaliyeed ee heer Muqdisho waxaa leh walaalayaal, guryihiinu ka ekaada oo dantiina ogaada oo ilkay dan idin tahay, haddaa inta banaanka soo baxdid ee hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaado dhan haddaa cudurku u geysid, waa dhibaatay kugu tahay adiga intaa shaqaysas ilaahay kaa gudbiyo dhibaataha geysanin oo ehelkaada u geysanin oo naftaada u geysanin. Waxaa leeyahay hadday idinka naxayaan maanta soo bax idin dhihi ma lahaynin. War caalamka dhan kala xidhan xarameen shariifeena xiran, xaranka shariifeenka caawa anaka joogna a xiran ee salaadii ilaahay lagu oogo oo waxa lagu oogo oo masaajididiiyaa xiran oo dhulkii cirkaa la xiray oo suuqyadiiyaa la xiray oo wax walbaa la xiray caalamko dhan wixii ku dhaqmaan oo soomaali kuma dhaqanta miya. Danta xeytaa banaanbax oo laga leeyahay, danta xeytaa maanta laga leeyahay banaanbax ee waxa waaye xaranki maad u jeedaa, kabcada ilaahay maa u jeedaa, oo carafo maad u jeedaa, runta ha laga warramay carafo maad u jeedaa, ciid carafo maa kaa fakayso maya kaa fakamayso, waa banaanbax oo farmaajaa dhaco, farmaajaa yaalo, farmaajaa dhaco meeshaan ka dheh, waxaa ka leedahay miidiyaa ka dheh farmaajaa dhaco inay tira martido sooga leefade farmaajaa dhaco gurigaadana ku ekaaw farmaajo haddaa neceb tahay maxaa ka leedahay facebooka isticmaashaa oo waxaa isticmaashaa wax walba aalad walba isticmaashi aaladiina ka dhaha. Yaa idinla sirin, yaa idinla sirin alle shacabka soomaaliyeed dhallinyarada soomaaliyeed ducale, yaa idinla sirin walaalayaal, yaa been idinla sheegin oo cudurkan idinka haddu idinku dhaco wallahi qof iskujuunaa sheegaysa hal xataa kaniiniyo barastamool nii gadaysa ma jirto, barastamoole idin gadaaya ma jirto. Shalay markay banaanbaxayeen ayaka orodka niga horeeyeen waxay u dhiwaayeen taqeyre iyo ninka la dhahaya cabdiraxmaan cabdishakuur ee dhahayda sabdiga lagu balama dhahayo may dhahaana ee hay-ada intaxabada isku dhiga waxay u dhiwaaya shacabka anakaa ka soo horeyna waa inta albaaba garaacaan waxa la yuhuud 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 maata iga furay dhahay naftadooday kaa jecel yihiin
walaa liyalo naftadiina jaclaada oo dantiina ogaada oo dantiina ogaada dantiina ogaada shacabka Soomaaliyeed waxaa la dantiina ogaada oo dadnimadiina ogaada oo wanaagina ogaada oo sharaftiina ogaada oo dalkiina ilaashada intaas idin leeyahay walaalayaal waxaa leeyahay nimankan ma raali karaya war wax walba shalay ra-iisul wasaare waqtiga ku qaatay oo waqtiga u galshay oo banaanbaxa loo ogolaaday oo wax walba haya la yiri hadda maanta maxaa dood keenay maxaa dood keenay dooda afiiriya walaalayaalow idinka wax ma garatiin miya oo wax ma fiirisiin miya oo dadnimada ma aragtiin miya dadka Soomaaliyeed dhoohana maa tihiin dadka Muqdisho ku dhaqan dhoohana maa leeyahay lama aho waa iga aqli badan tihiin maanta waa iga aqli badan tihiin marka waxaa idin leh walaalayaalow aqligiina kaashado aqligiina inta kaashatiino waxaad yeelaysa aqligiinu kaashatiino walaalayaal waxaa leedihiin guriyiinu ku ekaada guriyiinu ku aada nimanka xaaraan iyo dhib iyo dhibaato iyo waxaa gubayso ninka qofta ummadda Soomaaliyeed qofta dhibta ee xaaraanta qaadato walaalayaalow xaaraan qofta qaadato xaaraanta qofta cunto ma aragta ee taabato war ma nasato adduunku ma nasato aakhirana way ugu dambaysaa waxaa ku dhacda xasilooni darro waxaa ku dhacday ehelkeeda dadka kamid aha horta ku kacayo waxaa ka kacaysa eexeed xaaraada markay ku taabato cunto ee amba wax xaaraan haysatid ee wax ka tacbatid nin walba niyadiisa naftadiisa waxaa leh siyaasiinta iska dhaafe xataa dadka oo shacabka Soomaaliyeed qoftay xaaraanta taabatay waxaa lagu ogyahay calaamadaha lagu arko waxa waaye xasilooni ma haysato ilaa iimaanku waa nusuu naqday qofta wax dhacaysa iimaankeeda kaamil ma aho qofta been sheegaysa yacni qofta qoftilaysa iimaankeeda yacni iimaanka waa laga bixiyaa qofta wax taga oo xadayso qofti qofdilayso qofta xeedsinaysayso intaasba iimaanka sida dalada u warana marka dadka waxaa la leeyahay maxay xasil dooranada ugu timid xasilooni darada ugu timid ee maalin walba miidiya u rogaan walaalayaalow dadka xasilooni ma haastaano adduuna naxariis kuma haastaano aakhirana way sugaysaa ni qofta biriga xoolo islaamaysa haysato adduunka korkiisa xasilooni kuma haysato xasiloonid maba ku haysan karto iimaankiia nusqaamay iimaanka waay waxaad qofta celsho qofta iimaanka dhibaato walba ku dhacdo waa qaracma ilaa dhiiga uu ku karin waaye oo waalanin waaye ilaanu iimaankiiyaa nus naqday iimaankiiyaa waxa naqda daciif iimaanka hadduu daciif kaa naqda hadday iimaankaada kaamil yahay dhibaato walbo kuugu dhacdo ilaaha kuu fududayhayo iimaankaada kaamil eh sabaraa leedahay oo dulqaadaa leedahay oo waxaa leedahay nimanka adduunka kuma irtaaxaana dadka xaaraanta qaata wallaahi dadka xaaraanta haasta waxay u malaysay inay irtaaxaano irtaax uma yaalo irtaax uma yaalo maanta wax dhinna hadday maalkooda wax ka naqdo waa qaracmayaan waa naxayaan dhiigaa ku kaco oo sokoraa ku dhacdo oo dhiigkaraa ku dhaco maxaa dhibaatada keenaya mataqaana xoolo islaameed xoolo islaameed adduun iyo aakhiro kuleelay leeyihiin adduun iyo aakhiro xoolaha islaameed kuleelay leeyihiin wallaahi billaahi talla waxaad u malaysiin inay naxariis ku joogaano waxaa u malaysiin inay raaxaystaan waxaa u malaysiin nimanka hoteelada dheedheer leh iyo guryaha dheedheer ka firiya wallaahi habeen iyo maalin ma harsadaano habeen iyo maalin shani ilaahay adduunka korkiisay ku cadaaban yihiin aakhirana cadaaba ugu dambaysa iyo ayagoo tuurta ku wataanay tagayaan walaalayaal waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay nin walba maslaxadiisa ogaado qofka soomaaliga waxaa fiican inaad maslaxadaada ogaatid oo maslaxadaada ogaatid oo maslaxad dalkaada ogaatid oo dadkaada dhibaato u geynin oo dhibaato cudurka jiro waad u jeeda adduunko dhanaa laga xirxiran yahay adduunkaa laga xirxiran yahay keligii nima tihiin guryaha lagu wada oodan yahay guryaha lagu wada xiran yahay oo shaqo lama aado oo wax walba waa la soo xiray oo isbitaaladiiyaa la xiray oo masaajididaa la xiray annakana waxaan leenahay banaanbax la aado makaa naxayaa ninka ku dhahay soo bax ee isku imaade ee isku neefsada ee cudurka isku daarta ee wada qaado waa u jeedin hadda Muqdisho 200 iyo xoogaya hadda laga sheegaya Hirshabeelle kalgaa 80 iyo waxaa laga sheegaya aa laga helay intaan la baarina ka daranoo tegi karin intaan la baarina u dhimutay iyo inta un oo hadda hayo haleelo oo la baarina baadiyaha joogay balad iyo baadiyaha joogana ka badan waxaa idin la walaalayaalow walaalayaalo waxay idin leeyihiin nimankan maslaxadiina ma rabaano wallaahi shacab soomaaliyeedayna rabin waxayna rabin dal waxayna rabin dadnimo waxayna rabin kaligood inay noolaadaan inay rabin kaligood inay noolaadaan waxaa idin leeyahay xasilooni daradaas waxa u keenayna waa xaaraanta xaaraanta waaye nin walbo xaaraan haysto naftadiisa ha xisaabo nin walbo iyo naag walbo oo xaaraan cunto waxaa fiican in la xisaabiyo inlaas xisaabiye nasad mana nastaano mana hergalaano mana hoydaan ana idin sheegaya mana hergalaa mana hoydaan waxaa keenayso yacni waxaa keenayso waxa adduunya waaye baraka ma laho baraka ma laho
waxa xaraanta ee baraka malo maalin walba meel ay ka duuleysay ducda markay ka duuleysata iibaanka oo isku celi lahay oo yaani oo dhiilay maaso waa qaracma waa naxa waa naftidiisa wax uguma ongolo oo dadkiisa waa ku wayha oo ehelkiisa iyo ilmihiisa ka dhex bilaabay ilmuhu dhaliya ka dhex bilaabay kow caasi ku naqayaana oo indhaha ka farayhayaan oo waxa naqayaan eeed ee meel horo ee waxa naqayaan dadka u hoos maraya waxa keenay xaraanta waay xaraanta waa cunuga xaraanta lagu bulaaliyo yacni xaraanta la siiyo ee lagu irsaqo ee wax looga dhiibo oo waxbarasho loogu dhiibo meel ma gaaro cumrigiisa ma raago meelna ma gaaro waa dow raagane wuxuu naqaa ko fallaage eh oo dhib badan oo xaraanta u hormaro oo dhibaato dhano oo naxtin ku abuuro oo waalidkiisa naxtin ku abuuro u naqaa marka waxaa idin leh walaalayaalow walaalayaalow waxaa idin leeyahay dadka soomaaliyeed walaalayaalow waa idin jeclahay ummadda soomaaliyeed ee muqdisho joogta waxaa leeyahay walaalayaalow gurigiina ku ekaado nimankan waxay ka naxayaan ma jirto nimankan waxay ka naxayaan ma jirto banaanka inay idiin soo bixiyaano oo cudur wada qaadatiino oo dhimata hal biri haddaa naqtiin waa ku farxayaan hal biri haddaa naqdiin hadda waxaa u jeedin waxaali yiri il waxay haysa ilaala ka dhan walaalayaalow il waxay haysa ilaala ka dhan ali yiri il waxay haysa ilaala ka dhan waa u jeedin il waxay haysa ilaala ka dhan waxaa u leeyahay ma taqaanaa nin hadda ku dhahayo cudurkaasoo jiro oo dhibaatadaasoo jirto intay dadka inta banaanka soo baxaan ee wacigelinaya adduunka mucaarad iyo muxaafad dalka hadday noqoto waa la hadlaa waxaa la yiraha dadka hala ilaalsho oo qof hal qof hadday naga dhimato adduunku mujeeda hal qof oo bilo aadan oo muslin haddaa badbaadiso ilaahay waxay ulama tahay adigoo adduunka dhan badbaadiyay haddaa kawarna adiga adduunka dhan oo saas u yahay kawar adiga haddaa ehelkaada u geysid oo ehelkaad ehelkiis dadka kale usii geeyo ee dhibaato ee madaxaada loo dhinto ee u sabab naqatid maxaa tahay ii sheeg dad maa badbaadisa war ilaahaya ka cabsado oo ilaahay naftadiinana ugu cabsado oo lafiinana ugu cabsado oo cudurka ilaaha keenay horta waa la ogyahay ilaaha keenay wuxuu ilaahay keena waaye ma oho eeheed wax oo bili aadankeen alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin waxaa leeyahay horta ilaahay ummadda muslimka allaha ka badbaadiyo intuu hayana allaha ka badbaadiyo intuu ku dhimatana allaha u naxariistaa leeyah waxaa idin leeyahayse heer muqdisho waxaa leeyahay walaalayaalow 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 nimankan ma ujeediin nimankan waxay hayaan male haad ay hayaan male oo baddiiba hadda timid baddaa timid cabada bisha saddex tahay bisha saddex waaye cabada bisha caawa saddex waaye waxaa ka dhiman 12 biri marka baddiyaa timid dacwadeediyaa dhacayso baddayniyaad noo soo naqayso oo ana kaale awal xataa kay wace meelaha la wareegaysa saxiix oo felse oo felse meelaha la wareega waxay haysa malo marka waxa waaye waxay cabdiraxmaan cabdishukurkow ninka sheekh shariif la leeyahay cumar cabdirashiid godkooda biyo ugu soo galay godkooda biyo ugu soo galay ee waxaa idin leeya idin hoojinin qabiilna wax niigu tari maa oo qabyaalada haddaa ku taageertiinan oo ku dhimatiin ahlunaar idinkaab eh ahlunaar idinka eh qofta qabyaalad iyadoo ordeysa xabad ku dhacdo ee wax ku dhacdo ee ummad soomaaliyeed inay dhibaato gaarta rabo waxaa idin leeyahay kawaantoobo kawaantoobo guryihiinu ka ekaado dowlad waa haysanaa maxaa rabtan ii sheeg qofta soomaaliga ee shaqaysaysa bajaaj wadatay gaari wadatay wax wadato ee suuqa ku ganacsayso adi nabad ma rabtay nabadi waa haysataa iska burburinin adi heer hebal nabadda ha ku burburinin xaa kaloo u baahneed kursi ma rabtid xildhibaan ma rabtid madaxweyne ma rabtid waxa ku raacayo ii sheegbo siyaasiintan banaanka ka qaada siyaasiintan nin walba colay isku yihiin ma jirto col inaad isku yihiin cabdiraxmaan cabdishukur ninka qeyraahay isma daba socleen iskama daba dheeraalay hadda col isku yihiin aawa wiilasho dhinteen aawa yaa loo qabsaa wiilisha cabdiraxmaan cabdishukur gurigiisa lagu dili jiray ee dhima jireen allaahu naxariiste caawayay ka maqan yihiin waxka hadda isla socdaan isinka daba dheeryihiin marka aqligiina shaqaysta dhalinyaroy waxaa idinlayaa idinla qaldin dhalinyaroy waxaa idinlayaa qaladka iska dhaafo dhalinyaroy aqligiina ha shaqeeyo oo maskaxdiina ha shaqayso maskaxdiina ha shaqayso 2021 la joogaa lama joogo eeheed labada kun lama joogo oo qabiilka lagu dagaalamayo dhalinyarada la mara habaabiyaa caawa waqti casriya oo waxaa la joogaa 2021 la joogaa waxaa idin leeyahay walaalayaalow aqliya hadda yeelo weysin weligiin yeelamaysiino ummadda soomaaliyeed aqliyay dhalinyarada soomaaliyeed ani dhalinyarada la hadlaa dhalinyarada lagu qaraabahaye dhalinyarada dhibka loo geysahay dhalinyarada in geedaha lagu qaada la rabo dhalinyarada inta badala saxiixay dhib
oo nin usiga qaamaysan inuu kugu qaan bax rabo adig waa qaamaysan yahay waa qaamaysan yahay badda inaa daayl qaana qorta ugu jirto wuxuu rabaa adig inuu kugu qaan baxo wuxuu rabaa adig inuu banaanka ku soo bixiyo wuxuu rabaa adig inuu cudur kugu dhaco wuxuu rabaa adig in lagu baabasho wuxuu rabaa adig in lagu dilo wuxuu rabaa dhiiggaada inuu ku qaan baxo marka aqliga maa laadahay aqliga maalada hal cunug kama joogo hal wax kama joogo caawa haddee qab dhacdo waa dhoofa diyaarad u horeyso raaca marka adiga maxaa tahay adiga oo adiga wiilka dhalinyarada ee maanta cabdiramaan dushkur daba socdo wiilka dhalinyarada ee ninka la dhahaya ee kheyra daba socdo wiilka dhalinyarada la leeyahay ee labadii madaxweyne hore daba socdo maxaa tahay ii sheeg xaggee ka xisaabanta wax qaxaya waa hooyada waxa qaxaya waa ilmahaada waxa qaxaya waa ehelkaada waxa dhibaatada ku dhacays waa ehelkaada beri diyaaradoo ka raacaya marka aqligiina ha shaqeeyo aqligiina ha shaqeysee nabadda ay wada ilaashanno nabadda aa wada ilaashan muqdisho waa la ogyahay qad cagaarana kala iili jirtay maalin walbo idinku celisa muqdisho qad cagaarana kala iili jirtay cashuurta hadda laleeya cashuuraa nagala qaada saana nala yeela cashuur iska dhaafi qofaa inta qaata naagaa inta soo baxa naaga waayad inta soo baxaana hoyooyinka caanaha waxay ugu miiri jireen lidhanaan lidhanaanay ugu miiri jireen kan lacagta hadee keen waan lidhanaan ugu miri jireen marka shaksiyaa qaadan jiray hadda wixiiniyaa wax niigula qabtay oo wadooyinkiina niila dhisay oo waa idinla ilaalsay oo wax walba idinkula sameeyey oo ciidamaa idinkala dhigay oo shaqaalo dowladeeda wada naqateen oo guryaa wada dhisateen oo guryaa idinkala ijaartay oo soomaaliya idinku soo jabtay oo soomaaliya oo afarteeda geesa idin timid oo ganacsi idin keentay oo shaqo idin keentay oo hotelo idinka ijaaratay oo guryaha idinka ijaaratay oo xamar dhismada ka socota waa arkaysa yaa khayo aqliga ma leedihin aqliga maa laadihin aqliga maa laadihin dabaalla maa tihin maamuladan hadda garooba iyo laleeyahay aragta rafaadka hayo hal maarada abiin laga qaata dekad qush dhahaysa malo garoon qush dhahaya malo jid dhisan malaho iskool bilaasha malaho oo isbitaal bilaasha malaho waxaa la rabaa marka adiga garooba say tahay in muqdishona ay naqato war ninka maxamed cabdullah farmaaji ilaaha noo soo diray farmaaji ilaaha noo soo diray ilaaha noo soo dira alxamdulilahi shukri ala dhaho heerabal yaa lagu riicin farmaajo ilaaha noo soo dira farmaajo farmaajo ilaaha noo soo dira ee dhalinyaro garbaa inta iska qabsan oo deyaasha tuugada tuugada kala jirin ee dalka hore u gatay ee dhibaatada noo geystay ee wax walba nagu dayay ee dhiiggeenu ku naqdee taajir ku naqdee dhiiggeena taajir ku naqdeen dhiigga soomaaliyeed ee taajir ku naqdeen oo dhiigga soomaaliyeed ee kursi ku heleen oo dhiigga soomaaliyeed ee wax walba ku qabsadeen oo jaranjaray naga dhigteen oo wax nooma qabanin waxaa idin leeyahay dhalinyaro waxaa idin leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed waxaa leeyahy walaalayaalo waxaa idin leeyahay waan toobo nabadda dhinacaan ka qabta oo garbaha aan ka qabanno oo wax walba aan ka hor nimaadno oo soomaali ka hor imaahays aan ka hor nimaadno qofti soomaali ka hor imaahays war walaalka ha naqda haduu rabo walaalkiin ha naqda haduu rabo yaakhay qof adig ku dumiyayso qof dhibaato adig kuu geysayayso adiga maxaa ku fiirsataa maxaa ku fiirsataa soomaaliyeed khadiij mindilka sii soqo marka qof adiga oo yacni ku dhibaate hayso oo adig ku dhibaate hayso inaad fiirsato waa qalad qalad weyn waayo marka waxaa idin leeyahay xoogoo kuleelaa jooga macalij marka waxaa idin leeyahay soomaali weyn waxaa leeyahay soomaali weyn waxaa leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed ani gobolada dadka jooga hadda waa heer garooba la haastaa garooba waayo waxa la haasta maa gobolada kale hadda waa hagaagsan yihiin oo soomaaliya weyn way israacsan tahay oo ma farmaajo wada rabaan oo waxaa leeyahay heer garoomana dhibaatada allah ka dulqaado dhibaatada allaha ka dul qaado maalin walba ninkooda hal doorka waa la dilaa wallaahi ninkooda hal doorka wallahi wiil hadda oo la dila allah naxariista waa utacsiya ehelkiisa iyo qaraabadiisa wiil ninka la dilay yacni wariyaha ahaay wallahi runta xaqiiqda ka warrama jiray xaqiiqda cabso ma jirin runto ku warama jiri allah u naxariisto maantana godow ku jiriyaa waxa loo dilaya mataqaana xaqiiqda maxaa ugu hadlay maxaa runta u sheegay maxaa dadka u baraarujay marka maalin walba heer budlano maalin walba saana idinla googoosaa maalin walbo kiina hal doorka saasaa loo dilayaa maalin walbo waxa waaye shasheeyo kaa nixma shasheeyo wuxuu rabyaa inaa hoos u dhacdid shasheeyo wuxuu rabaa inaa burburtid shasheeyo wuxuu rabaa hal doorku kaa dilayaa shasheeyo hol doorku kaa dilaa waxaana idin wada daba dhilifyada oo idinka niila dhasheen daba dhilifyada oo tuugada oo idinla dhalataa idin wado waxaa idin leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed waxaa leeyahay
dhalinyarada Soomaaliyeed waxa leh walaalayaalo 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 dalkeena aad difaacno walaalayaalo dalkeena aad difaacno oo dadnimadeena aad difaacno oo calankeena iyo ciidana u halganno adduunyo qof joogi mayso xaaraan qofta haysata ayada ka kur badan wallahi xaaraan qofta haysata waxa u maleysiin dadka xaaraanta haasto dadka xaaraanta haasto waxa u maleysiin inay irtaax ku jiraan dadka xaaraanta haasto wallahi irtaax kuma jiraano oo nabadgelyo ma haastaano oo waxay haastaan malo maalin walba naxdin iyo baar xanuun iyo adduunyada wallaahi qofta hadda waxaan gocos ani haddaan qofta hadday xaaraanta ee haysato ha istijaabiso iida ha is-ogaato ha is-xisaabiso maanta qofta xaaraan haysato maxaa fiiri xaaraanta baraka malo waa la ogey horta waxaan naqahayaan adiga dhan waa qaraacmeey waa naxeey ilaan iimaanka ku celay malaho oo ku sabri leed malaho oo dhibaata hadday kugu dhacdo ku sabri leed malaho waxa waaye marka maxaa adduunna haddaa adduunna wax ku haysatani aakharana wax ku haysani walaalayaalo maxaa xaaraan ugu orodna war adduunkan waa wax kooban ilaahay wuxuu yiri adduunkan garab kaneec baal kaneec wa igala dhib yardoon haddee adduun wax adduun waxtari leed gaalada lama sii lahaynin adduun hadduu faa'iido leeyahay adduunka gaalada looma dhaafin adduun faa'iido malow kara garab kaneeco igala dhib igala yacni igala fudud yuu yiri ilaahayga uumay ee ilaahayga uumay ee dadka khalqigan iyo wixii noolo dhan uumay ee adduunka hadduu ku yiray maxaa ugu daba orday adduun maxaa ugu daba orday adduun ka raaso wax xalaal leh ka raaso wax daacad leh ka raaso nabadgelyo ka raaso ummadda afkaada haka nabad hesho ummadda yacni adigana ha laga nabad helo afkaada iyo idinkaada ha laga nabad helo dhibaato ha geysanin oo dalkaada difaaco ajira kugu socdo dalkaada haddaa difaacato ajira kugu socdo yaakhe nimankan muujeedin hadda anaga kasoo horjeedno haddaa inta kasoo horjeesatiino intaasi kugii inta kasoo horjeesatiin idiima rabno haddaa tiraayino meela ka keena male inta ka keenaa kalogata tagaano daljirka dasuun inta tagaano hase sacbiyaan ha ka tagaano dhalinyaro hadday utegi weyso qof utegi weyso qof ubixi weyso ayaa kaa waagu ku baryaa marka waxaa idin leh dhalinyarada soomaaliyeed waxaa idin leh waxaa ballan inoo ah ballan waxaanoo inaana bixin insha allah binillahi kariim ilaahayna waxaan ka baryaa abjirta allahna waafajiyo falastiin soo dhow ilaahayna waxaan ka baryaa ilaahay waa subxaana qaadir ilaahay waa fataax waa risaaq ilaahay waa wax walba waa yubaadaa ilaahayga shalana badbaadiyey ee ummadda soomaaliyeed badbaadiyey rafaad walba soo marna ilaahana badbaadiyey ilaahana badbaadiyey waana la qaadan lahay ilaa halahana waxaa nagu jirta dhiraas iyo waxa nagula dawladay ilaaha farmaajo noo keenay alxamdulilaahi shukri ilaaha ku mahadcelinaa ilaahan u mahadcelinaa farmaajo noo keenay dalkan inta ka horeysay waa la kala qaybihay hadda waa tabudlaanaan ibtalo dhan sunoo dhan ba arajaani ee ka sooftay sunoo dhan digreeyo dhan arajaani ka sooftay nimanka arajaan la dhahayo ay ka bilaabatay markaan hadda waa tamaaro loo leeyahay hadda waata ay ku leeyihin dowlad madax banaanaanay siciddaniyo la wareysaaya arkay wuxuu yiri waxay ahayd waxaa la su-aalay waxaa la yiri idinka stateku waxaynana waa leedihin alle waxa federaalkana waa wada leen aa leedihin maxaa ku dhacay leer hadda halka dastuurka ku qoran tahay dastuurka intay ugu qoran tahay dastuurka waxaa ku qoran xeed in stateyda oo kor lagu xukumay cashuur celis ay sameeyaano ma soo dhiiba hadda cashuur muxuu celaa usigyaabo dalki gato dahabkooda iyo macdantooda iyo wixoodana la qaatay xuu cashuur celiya xuu cashuur celaa badnigiisa biso ma u fadhiya calooshiisa weyn uma u fadhiya wax kale u fadhiyo ma jirto dadna wax uma hayo dalna wax uma hayo dalna wax uma hayo wixii dhammaba waa iibsaday marka waxaa idin leh dhalinyarada soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeede dal dadkiisa dhiso dadkiisa xureeyo dadkiisa isqabs gacnaha iska qabsado dadka soomaaliyeed waxaa leeyahay oo budlan ku dhaq walaalayaalo waxaa idin leeyahay tan waa idinla tagtay tan waa idinla tagtay wiilasha dhalinyarada ee lagu qaraabahayo ee laleeyahay qoriga loo dhiibay ee sideedanka dollar qaataano walaalayaalow dani wax idin geyma haddaad dishid walaalkaa ani dadka wiilasha dhalinyarada waxaa la yaabaa iimaanka inaad daciif oo soomaali iimaankeeda daciif naqda dadka qudis daciif naqda waxaa gune war daniya aa waxaa tiray qof soomaaliyeed oo walaalka ah aa waxba samaysa amba soomaalinimo dooda waa disha xabada aab ku bururacsa yaaqe beri daniya aani xabad ku bururacay ku yirma oo ilaahay kaa yeelaya maya kaa yeeli maayo
dhalinyarada soomaaliyeed waxaa la walaaleelo qoryaha aad wadatiin ilaahay uga cabsada oo ummadda dhiiggeeda badbaadiya oo dhiig muslimna isku gelina wallaahi dhiig muslim waxka inta dembi la galay dhiig muslimna iyo shirkiga ugu horeeya waxaa idin leeyahay walaalayaalow kal leexda dhiigga islaan ani hadda waxaan layaabaa hargeyso cala soomaaliya dad iska wato meel iska socdo calan buluug oosta oo xabad lala dhacay yaqaba calankaa buluuga dadka moodila meeshaasoo la ordaa ina inta soo qabato oo wadid aabahalaasaaba ka adagbo maxaa xabad keenay maxaa dad dil keenay maxaa dhiig ku galshay musabiciya beri dhiiggii yani ilaahay xaggiis inta dadka ii saaraya maa leedaho maya ilaahay wuxuu yiri qof walba qof wax ka qaadaysa ma jirto qof walba dhibkeeda iidaa duudka saarahayso marka waxaa idin leeyahy dhalinyarada soomaaliyeed waxaa leeyahy walaalayaalo waxaa idin leeyahy ilaahay inta ka cabsatiin dhalinyarada soomaaliyeed ee ciidamada laga dhigay dhalinyarada soomaaliyeed ee lagu qaraabahay dhalinyarada soomaaliyeed ee kursiga lagu saarayn dhalinyarada soomaaliyeed ee gobollada maanta ee kasoo jeeda gobolka puntland kasoo jeeda waxaa leeyahy dhalinyarada soomaaliyeed ee ciidanka waxaa leeyahy walaalayaalo ilaahay ka cabsada oo dalkiina idinkoo la iibsaaya wallaahi waxa xayaata dare adigoo nool ee caafimaad qabo oo ilaahay caafimaad ku siiyo oo dhulkaas wanaaga badan la ku siiyo caawa carab xumo cigaal xun inta ku yimaado koox mo shaydaan e oo adig kula dhashay ee madax kuu sheegto ee adigana difaacaysid ee dhulkaada hooyadaa dhulkaa lagu jiido waa midda banaabaceysa qaaliyeysa dhulka lagu jiida waa hooyadaa waa ninka wariyaa la dilayo waa walaalkaa waa dhiiggaadi waayo waa garabkaa maqan adigaa lagugu dilayaa markaasa waxaa leedahay tani xuu ku haya dan xoog waaya beri aday kugu imahay adiga dhalinyarada beri laadka dabada kaaga imahay ha umalayn in lagu dhaafay hooyada suuqa joogta hadii inta suuqa laga xiro ee dakada laga xiro ee wiilka bajaajka bada haraanti lagu galsho adigana ogow inay ku imahayso beri gumaysiga marka kusoo dhex dogo adigana way ku imahay yaqay waxaa idin leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed meel dhow ha ka fikirin wallahi dhalinyarada soomaaliyeed waxay ka fikiraan meel dhow oo dadna wallahi billah waa ka xumaay meel dhow a ka fikirino oo meel dheer ka fikiro oo dalkan meel dheer yacni inaa horumar gaartiin ku fikira oo boqolka sano soo socoto waxaa ku dhaqmi lahadeen ku fikiro ha ku fikirina heeraba la u dhalaya kanu u dhalaya waa difaacaya ha ku fikirin heerabalhadii meel lagu gaaray soddon sano meel ku gaari layna heerabalhadaa wax ku naqayna soddon sano aa waxaa naqalayna dadnimadayna aa waxaa naqalayna qof walba boqortooya naqan laheed heerabal meel ku gaari mayna soomaalinima meel ku gaarayna oo caalanka buluuga meel ku gaarayna caalankan waa qiimo beliye hal walba 12 nooc waxaa ka codsaha waxaa ka codsaha nimanka gobollada joogaano ee gobollada joogaano waxaa idin leeyahay caalanka soomaaliya ha la wada suro oo calamadan baktiga oo wadin horta naga dhaafa oo waxaa naga dhaaftay madaxweynaha 10 madaxweyne hadda 3 madaxweyne ee dowladda raacsan waxaa ka codsaa idinka bilaaba wallaahi taariikha idiinaqay ninka qoor la leeyahay ininka lafta gareen la leeyahay ininka cali guudlab la leeyahay idinkaa maanta waxa e cumar finish hadda suu yahay gobolka banaadir ma aho walaalayaalow waxaa idin leeyahay walaalayaalow waxaa idin leeyahay waxaa idin leeyahay calankaas buluugo qaymeeya oo qaymeeyo qaymo agtiinna ha ka lahaado oo calamadaa wadiina waa isla wada leenna walaalayaal walaalayaalow sandaladan meelay tegaysa ilaa oo sharafaa leedihiin oo ilaaha idin irsaqi doono israaqada ilaaha ahay oo kursiga caawa idin siiyey oo ilaaha inta nooga yaabtiino oo calankayna qaymeeya oo calankayna qaymeeya oo magacayna qaymeeya oo madaxweynahayn qaynim ha yeesho 12 madaxweyne ee kursi inta lasoo fanay madaxweynaha puntland madaxweynaha galmudug madaxweynaha hirshabeello madaxweynaha jubbaland madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynaha yaqay madaxweyne ma aan ku wada jurayna kulli madaxweyne maa wada naqayna yaqay waxaa idin leeyahay inta ilaahay laga cabsado oo dastuurkan baqdiga ee farow lanoo qoray dastuurkan calaabuug ee farow lanoo qoray naga bedela wallaahi naga bedela ee soomaalinimadii hasoo noqoto oo calankayna hasoo noqdo oo caalanka oo caalanka hadda waa kusoo noqonaya oo calankayna qaymi ha ka lahaado tomankaa in lamadan buntland waxay u qaylihayso arrintan waxay u qaylihayso muxuu yiri anaka dastuurka ku qoranta u yiri wuxuu rabaa in gobolka banaadir laga dhiso maamul goboleed ee markaas soomaaliya oo dhanba saas ku baaba'do oo nin walba dowlad isku maleeyo ee intay rabta buntland halaas waay shasheeyana intuu rabo halaas waay ee markaas dowladdii indulus sida ku dhacday ee ku baaba'day mir qutiri inaa mir qudhaan ee soomaaliya oo dhan la masaxo
waxa idin leeyahay dadka soomaaliyeed oo meel dheer ka fikira, oo dhalinyarada soomaaliyeed meel dheer ka fikira, oo aqoonyahanaatiin, oo ilaah wax idin baray, oo aqliya leedihiin, oo calamadan baktiga ay gadahaysiin, wallahi gacanteeda uma quuro, xataa gacanteeda uma quuro inaan calan gabaleed gacanta kusoo qaado. intaan noolaa kana sidaya hadda aniga yar haddii la yiraa gabala kasoo jeeda Hirshabeella kasoo jeeda Hirshabeella calankeeda gacanta ku qaba man rabo, wallahi inaanan rabin. kana iiga sharaf badan maxaa ku falaya calan cimo oo 12 hariig loo yeelay Soomaalida. waxaa arkay qof ay u saaran tahay ee barfeelka, waa markaas ciil ay qabto, waxaa isiraha dadka ma waalayn calan cimo oo waxaa la saaraa oo maamul goboleed. maamul goboleed intuu tagaya intuu jirya adigaa lagu kala qaybiye, adigaa waxa lagu yiri gobol hebel u dhalatay, adigaa waxa lagu yiri gobolkan gobolkan noco, oo adigaa wax walba lagugu qabtay. waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay haddii aqli leedahay ee fikiraysa, ee aqoonyahankooda fikiraya, ee culimmadooda fikiraysa, ee waxgaradkooda fikiraya, inta isku tagaano ee isku tagaana dastuurku waxaan ku jiray ka bedeli doonaan. haddii nabadgelyo la rabo, ee nabadgelyo la rabo, ee doorasho inay dhacdo la rabo, oo waxaan leeyahay hadda doorashada hadday dhacdo oo ilaahay ku guuleeyay maxamed cabdullaahi farmaajo, kow shaqada ha ka bilaabo. shaqada wuxuu ka bilaabayaa 12 madaxweyne ha la tuuro, oo waxaa hala tuuro eexay ahayd, waxaa la tuuro calamada, ha la tuuro calan ma jiro oo calankan haynin. nin walba ha ka suro, nin walba ogle badlaan ku tayo ku tayo badlaan ku tayo walow ku tayo ya xayawaana waasheen waali kuma juri karno. marka waxaa idin le waa idin salaamayaa, kheyra idin rajeew caleeya. soomaaliya ha guuleysato guul iyo gobonnimo, soomaali guul iyo gobonnimo ha leeya. ilaahayna waxaan ka baryaa kheyrka allahna waafajiyo. ilaahay waxaan ka baryaa ummadda soomaaliyeed xaqa allaha tuso, dal iyo dibad ilaahay haqana tuso, oo ilaahay ciidan iyo calankeena kuba difaacda allaha naga dhigo. dhalinyarada soomaaliyeed ilaahay kuba soo hadeeyo. war walaalayaalow dhiig iska ilaas, oo dhiig iska ilaas, oo dhiig iska ilaas. wallaahi dhiig qofti gasho adduun iyo aakhara wax u yaala ma jirto. haddaa xataa fakato lagu daayo kulaalka uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay adduunka intaa joogto, aakharana fars aakharana qaysid, oo qofti dhiigaysa farqaha ka haysays. walaalayaalow waxaa idin le dembigeynaana deeqo, oo xoolo islaameed iska ilaaliyo, oo dembiga iska ilaaliyo, oo dhibaatada ninka xoolo islaameed saasto. waxaa leeyahay adduun iyo aaqra aaqra adduunkana waa ku kadeedan tahay, oo naxtin iyo dhiikar iyo sokora ku dheer. ninka aaqrana haddaa tagta maalinta qayaamaha adiga hadda waxaa ka xishooya, waxaa jira dadka xishoohaya maanta, dadka xishoohaya jiro oo dhahayo hadda maa dhihi kartaa xoolaan xaday. maalin waxaa tegay qalqiga uu horeeyay adduunka iyo kii ugu dambeeyey meel la joogo, ee korkaada inta saarantay ka qayliyeyso waxaa leedahay waa kanaayey waa isoo dhacaye dhahayso, oo lagu ceebo baa ilaah hortiis lagu ceebo baa. marka waxaa leeyahay hadda ceeb kulama ahe, iska qiro ilaah kugu qabtay, iska qiro. ee waxaa leedahay halay cafiyo, halay cafiyo, waa kuwan wixii war adduunka waa laga tagayaa, oo ilaahay badal qeer qaba kusii, wallahi ilaahay badal qeer qaba kusii. haddaa maanta xoolo islaameed inta haysato, oo xoolaha islaameeda iska dhiibay, oo shalay xaaraantaasi ugu soo galin tara, ilaahay wax ku wayma, badal qeer qaba kusiiha. adiga naxariisaad helay, oo qalbigaada waxaa helay, oo dha waxaa leeyahay siyaasiinta soomaaliyeed bir ma tihiino, waa dhima haysiin, wallahi bir ma tihiino, waa dhima haysiin. adduun saa anaka ummadda soomaaliyeed see aadamaha ugu tagaya ugu tagaya birha isku malaynina, oo ina adduunka niila siiya isku malaynina, oo hoteelada dheedheer raaxa u malaynina, oo waxaa u malaynina, oo ilaahay inta ka cabsatiino, oo siyaasadda waa soo gasheen si xalaala oo haqa oo waxa u ku raadsada. haddaa wax islaameed haysatiino waxyaalaha iska wareejiya, adduunka aakharisamaan lagu jiraa, aakharisamaan waa xalaal iyo xaaraan looma kala dayo. walaalayaalo waxaa idin leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaa leeyahay dal iyo dibad waxaa leeyahay ninka xaaraan haasto xaaraanta ka leexda, oo xaaraan wax ma tarto, oo xaaraan wax ma tarto, kulaal iyo tabcadaad iyo rafaad maahan wax kale lagama helo. waxaa leeyahay ilaahay xaq ha laga cabsado, ilaahay wuxuu war qofta bilaaadanka adduunka xataa oday oo xalaal wax ku raasi adduunka israaciso waxa lagu leeyay faqriga intaa looga qaro qofta oo adduun la israaciso oo istiraa adduun wax sii qabo oo sadaqa dhiibani oo wax dhiibin aa faqriga inta looga qara iyadoo dhargan oo malaayiin haysato ee waxay tahay faqri intay ugu qoran tahay adduun la israaciso waaya oo xoolo islaamaed xadin kawaro qofta xoolo islaamaed xaday xataa iyada wax isku maquureyso. marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow waxaa idin leeyahay qalbiga taajirka naqada,
وقلوب تاجر كنقضة وقلبي تاجر كنقضة وإلهي وحو إني سي نمعضو إني سي الحمد لله لها نمعضو إلهي نسا عاوة داعنا نيقى بضر عنو إنا صبحي قاراي موغي عاوة وحا عنايو إنا صبحي وحا عناي كفكر مبأخو إنا قاراي إلهوك الله يوعلنا إسراق ديدن إلها هايو الحمد لله شكر رب العالمين أن رهنو وإلهي أنك حقس أو نقنو وحا إذن لا يحي وحا إذن لا يحي وما تصوم على مال والبسياسة أهادو ودليرها أهادو ووحا أهادو يل ألا كعبسي قبضية وألا كعبسي قبضية وألا إلهي قيس الله نقها مالنا مالك إهين يلا لس حسابها مالنا مالك إهين ولا لو جرين ee walaalkay jirin ee rabal igu soo heli jirin ee adiga waxa sameeyso amalkaad wax ku taray lagu tagi doona oo qalbiga taajir ka noqono intaas aan idin leeyahay hadan wax aysan hata qalbiga taajir ka noqo oo ogow inuu ilaahay ku irtaqaayo oo hada dharagtana alxamdulillaah hada qurbootana alxamdulillaah oo ilaahay u carar intaas aan idin leeyahay waan idin salaamay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.